istaago markaas ayuu wax isku darsanayna oo dantu isku keenkeenaysa oo dad bannaanka markay istaagaan oo cilad arkaan ay dhahayaan waraan wax wada qaybsan oo sidan hore loo wada degaya laakiin inta horeeto maba ayna isbaanu markaa waxaan soo dhaweynayaa in hadda systemka socda uu yahay kii Soomaali isku keen lahaa because nimo deegaankiisa horta xoreysto ee systemku uu yahay qof walba deegaankiisa xoreysto marka qof walba deegaankiisa ka soo gali doona nimankaan waxay ku dadaalayaan arrinkaas inuusan hirgelin oo wax walba in la isku qasbo annaga iska leeyahay waxay u yeelayaan beenba ayuu ku nool yihiin awalna waxay malaynayeen in maaragtay dadka xorog baa lagu haystay maskaxda waxaa laga geliyay qabiil hadda nin walba qabiilka uu arkay inuu yahay waxba u tarayn kii xataa adiga qabiilka aad la sheeganaysaa ku qadinaya markaad sabood garayso oo aad garabkiisa istaagto ogow hadda waa ka qabiil kala ahayd ba maalintu meel gaaro adiga lugta kugu dhifanay marka nin walba hadda wuu bislaaday meeshii lagu heshiin lahaan hadda la taagan yahay soomaali meeshii ay wax ku qaybsan lahayd dowlad ku dhisan lahayd nin walba inuu gobolkiisa iyo deegaankiisa iyo xooggiisa soo bandhigo oo tuugadan la iska celiyo oo la fahmo anigu aad baan u soo dhaweynayaa waxaana leeyahay soomaaliya xasan in ilaahay ku soo celiyo cashar bay ahayd in maaragtay ilaahay uu intuu ku soo celiyo cashar bay noo ahayd waxyaabo badan oo aan laynaga dhaadhiciyeen bay ahayd waxaan maqli jiray waxaad khayr moodaysa waxaad shar moodaysa khayr kuu abaa jira marka anigu waxaan leeyahay xasan sheekh inuu ku soo noqdo waxay ahayd soomaaliya meeshay ka dhismi lahayd maantana tiibaa taagan xasanna maantay gaalkacay maxay ahayd meeshii gaalka maxay ahayd ii sheeg soomaaliland duqaynaysa laascaano waa arkaysa isagu xataa uu ugu quuri waayo maalintoodna waa ta arkaysa lahayd iska daaya qaylada iyo tolaayd iyo hoog iyo baa maantana iyagoo waxa aragta ku socda bay calanka intay sawirkiisa qaateen inuu madaxweynihii dalka yahay ay ku sharteen isaguna intaa xataa uu quuri waayo madaxweynihii dalka waa taad ogeyd uu la taagnaayo lahaa waa islaam uu furay buu wax ka dhalaya marka inuu soo noqdo oo maanta runta arko ummaduna ay kala baxdo dad badan oo shalay qabiil iyo been taageersanaan ay maanta xaqiiqda arkaan wax weyn waaye waana soo dhaweynayaa halgankana hadduu meesha ugu fiicnayd maraya anigu waxaan arkaa soomaali israacaysa hadda laakiin meesha ay iska raacayso horaan u sheegay hadda ka hor videoyadaydana waa ku sheegay meeshaadana waa ka sheegay laba meelood waayaan dhahay waa laascaano iyo koonfur galbeed labadiibayna maanta ka midowday marka waxaan leeyahay guulaysta qof kasta oo waddanka ilaalinaya oo midnimada ku weyn tahay oo beenta iyo barbagaandada iyo dilaaliinta noo soo shaqo tegay ka saarayana waa soo dhaweynaya midda labaad oon rabo inaan kusoo gabagabay waxay tahay horta ciidankan la hadlayo waxaan la hadlayaa shacabada ciidamada iyo meelahan hadda la haysto ama loo soo fogfog leeyahay ee aada dowladda xoogga u saarayso inay dadkeeda ama iyada ay baabi'iso waxaan leeyahay mar kasta oo la rabo al-shabaab in meel loo diro meel ciidan joogaa horta marka horeeto la geeyaa si ay hubkaa usoo helaan oo meesha ugu aadaan hadda ciidankii hadda meelihii lalahaa waxbaa la xoreeyey la aadayay waxaa laga dameeyey adna waad ka war haysaa waxaa laga dameeyey isgaarsiintii baa laga gooyey wax walbaa laga gooyey ka dambena waa la weeran marka waxaan leeyahay ogaada in ay tahay wax lagu hubaynaayo dad la rabo meel in lagu qabsado nin walbona feejigno waadna isgaranaysiin arrintuna way caddahay wax qarsoona ma aha maantay xasan wuxuu soo celiyey ummaddii 91 buu ku celiyey dalkiina wuxuu geeyey laakiin 91 way ka fiican tahayo 91 qabiilla laysu raacay laakiin maanta qabiil laysma raacsanay nin walba deegaan baa laysu raacsaya intaasaa faa'iido maanta hayna waana wax wanaagsan baan leeyahay anigu in maanta lagu noqdo deegaan deegaan laysu raaco sababtoo ah walba waxaa dowlad lagu ahaa oo dowladdii maxamed siyaad barre ay ummadda ku midaysay deegaan iyo maarta baa laysu raacsanaa waana soo dhaweynayaa waxaana leeyahay halganku hadduu bilowday laakiin meelaha weerarka lagu yahay ama loo socdo waad garanaysiin gaar ahaan dadka meelahan barwaaqada jooga waxaan leeyahay indhihiina ha furaadaan dowladdaana xisaabtan waa in lala galo waa in la iska celiyo dowlad maahatan waa in la iska celiyo intaasaan leeyahay aada iyo aada bay u mahadsan tahay taasi waa Nadiifa Qaran gabar ka soo jeeda seweeye islamarkaana studio warbaahinta SMC warramaysa Nadiifa Qaran oo ku mahadnaqaynaa in badan sheekheenni ayaa soo galay inkastoo maqrib uu dhow yahay isagana daqiiqadihiisaan siin doonaa sheekheenna maqrib aa dhow soo dhowow halo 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 calaykum wacalaykum assalaam ciid mubaarak sheekheenna noo soo gabagabeena soona koob
وحيران كسو قاري وحبدا ما فهمين وحيران كسو قاري لكن وحان فهمي إن مركان والله مسلى على محمد قددي لسمي جريو دن لسلا فهمي رحوين إيسو جيستي انت قبيل ايكاكو من ايضا دن اسفهمين بمالك كل اللي اسفهمي ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله هذا قل دنين صحوة انت تنكفهمي وحمبليينا تيذا قلني إله أيامكو حمدنا الحمد لله شكر رب العالمين كعافيي ما شاء الله نور هبين انصوك هو عن نصيب كوي لنوي انت الحنون سنت أدبا وفرح عافية ما تكاك الحمد لله شكر بالعالمين إلا أياكم مهتن آمين أفكا إن مؤمن كأيانا الامتحامة الامتحامة شيخ إذا ما دي ما أنتوا قال الله دار النعيم اللي قول الله مغرب كان لقوته كذي ما أعرف إيش يعني الله هذا الدولة كم هذا ليسوا إن بدنا وانو شيء إذا كإن الله معلم نبي قوير صلى الله عليه وسلم نينك مؤمن كه قد أبس الله بجر لقمة ودقنينه هلو هلو كسع قد أبس الله بجر لقمة ودقنينه وحبدا أياد دكتي وحبدا أياد وحشكتي حديد دكا سلفت إذا ما دكت صن أو مؤمنين دك إيهين صلوا ما بلعيم وحلقة يا بنا الصلاة ay sidii u galaayaan haday dukanaato waqtigeed ay ku dukaneeynin waxa laga yaaba waxyaabo kale oo wanaagsan inay ku mashquulteen ilaahay jacleen hadii ciidanku ciidan ilaahay ka wada cabsanaayo oo yahay isku duuban oo allahumma salli ala fojigan oo soo jeedo ilaahayna waa gargaari lahay boqorka ciidanku waxaan leeyahay noqdo ciidan ilaahay ka cabsanaayo isku duuban oo isbagarbagalayo salaad xoojinayo khayraadka quraanka akhrisanaayo adkaarta akhrisanaayo yaani nabiga soo noo sheegay sallallahu alayhi wasallam salaad subax markaa dukanta aad daqtarka aad akhrisatid ila asirka laga gaaro yaani kaasad ku badbaadisa asirka markaa akhrisatid adkaarta rasuulku sheegay markaa asirkaaga dukatidne ila waa ku kabriye taasad ku badbaadisa marka ciidankan iska bugu dhawaa aad u jeedid iyagu laftooda meel bay leeyihiin ibaadada waxaan leeyahay si wanaagsan u qabta oo ilaahay ka cabsada oo salaada dhab ahaan anaga ku jirnaa xaramka Soomaali baa isku dagaashay ka waran iyadana haye xaramkaasi qeygi oo la isku dagaalay dadka tagay awl allah nafi wal wada togo ya meesha walla wada togoya iska tagle ma xarabka walla wada togoya laakin dadkii wada tag ilaahay waa u kala soocan yihiin naam ee Soomaan laakin Soomaalidu deedi inay ku dagaalamaan xarabka waad fahmi kartaa waa meeshii loo tagay ilaahu masiibada naga qaad waa dhibtoonay ilaahu dembigayga dhaaf ilaahu sida ii qab ilaah meeshaas nin u tagay inuu yacni dadkii isku tumay xoogooda horaaba si u qaldanay way niyad nadiif ee ugu tagay u baahan tahay meeshaas inaan weligii islalin oo aan aqaan aw xoog tagay xaramka oo reer Denmark ahay xaramka uu tagay naagtiisa dhali weys wuu tagay ilaahu soo tuug intaasoo sano ma dhalin waa soo laabtay wiila u dhashtay maashaallah wiilkiisa hadda wuxuu marayaa maashaallah qaan gaar uu ku dhow yahay 12 sano waa 15 sano doon kor u dhaafay umma way wax kale ma dhalin way sheekaygi xaramka tagay ciidda intaan la gaarin dawladda amray soo saartay waxay tiri qofkii raba inuu xoolo sadaqaysto ee ciidda hilibka yani magaalada yar la wasaqeynin anagaana loo dhiibaa hilbihii marka iyaga loo dhiibayna waxa weeye xoolihii way gadgateen $20 dadka inta loo yar hilib waa laydin siinaa $20 laga sii waa lagu sawiray aniga dhex joogaba taas ya waa sax hadalkaaga aniga ayaaba dhex joogaba xaq baad ku sheegtay run miya aniga ku sheegaya xaq ayaad ku sheegtay haye hatta xoolaha la keenay xaafadeyda oo dadkii iigu bajaajka ay soo saarteen neefaf lo 15 dollar laga soo qaaday dadkii meeshii la rabay in loo qeybiyo neefkiyo waxaa lagu soo siinaa maqaarkiisi wixiisu ku jiro adaa soo xamayayo oo xaafadaada ina keentid waa kaasa
culimadu waxay leedahay culimada hilibka kaliya in la iibiyo xaraan ay tahay waa yeelay hadana naam waxaan sadaqa lagu bixiyay maadaama sadaqa lagu bixiyay sadaqa la ku sii bixi kara laakiin macnihi laakiin macnihi dadka nadaafadan ka hortageyna dawladda inay dhahdo macnihi iskiina wax uma qalan kartaan anagana loo dhiibo anaga masaakiinta u qaybinayna hadana la gato toor magaalada wasaqda taalo xoolahaas nadaafa loogu hortaga lama dhihi lahayn haatimirtii horeba dab loo waayo yiri wasaqda taalo miya magaalada halo mi maqacha wasaq ma yaal ba allahu akbar walillahi alhamd iska shubne ha iska shubne magaaladu iida wada wasaqaysan oo wada rafaadsan oo meel aad ka martid ur iyo bale iyo mugu xaafada aan ku noolahay anigu waa ka yaabada waa beri aan ku noolahay iyo xamar jajab labadaas waa u dhexeeya meel laga maraa lalaayah marka dadka masaakiinta ah qofkii wax dhiiban lahaana maxaa loogu mamarsiiyo sheegana markii la leeyahay xagga ku qalataas inta ma ku qali kartiin dada ngoyo gurigiisa qofka ku maqalaya meelaa laysgeeya halka neef waxaa lagugu qalaa macalin $18 $17 meel $5 lagaa qaada waxaa lagu leeyahy neefka lagugu ilaalina aad gurigaaga iskaga dhexira leh meel waxaa lagaaga qaadaa $10 allahuma salli calaa mu ninkii qalaaya waay meel waxaa lagaaga qaadaa nadaene $2 waa dihii waay $5 wuxuu kaga qaadana $17 halka neef lagaaga qaada 4 neef markaa wadatid min $17 isku dhufo imisay ka dhexdhija ewelna ninka 4 neef gurigiisa iskaga xiranayay waa ku qalanayay $5 ama waxuusaas ku heshiinayay uuskiisii wixiisa gacantiisa ku dilanayay hadda ninka ma soo dugtay xataa ma ogtid oo ku biraynu oo lagu baahiyay lagaba yaaba xataa bismillah allahu akbar baynu kugu dhufa waay ilaa ma kor taagna dadkii oo dhan banaanka lagu celinaa xoolihii meela la wada gelina marka dadka wax sadaqaysanaya annaga noo dhiiba annaga dawladdiya kadibna dadkan siinaynaadii waxay noqotay marka in dadkii inta loo yeero kamarad laga duubo markaas kadibna hilbiil laga gato miya taas horta noocaas waa ku wehey adaa iyo waxaas annaga siinaynada ay ahaayeen kuwii kalene waa la ciqaabo waxaa la yiri guryihiina kuma qala kartiin iska ilaaliya ha ninkii raba gurigiisa inuu ku qashan waxaa leeyahay annaga noo dhiib annaga ku qalin annaga ku ilaalinayna calaa neef intaas laga qaada meela loo baahiya ha oo lagu qalay xoolaha inuu geeyo $17 hal neef laga qaaday halkii neef $17 oo ari ah way haddii marka 4 neef aan rabo macnihi inaan reerkayga u qasho ciidda calaa neef $17 laga